waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada baran musharax madaxweyne ee puntland dor cali xaaji warsame iyo wafdi hogaaminayay. waxaa soo dhaweynta ka qayb qaatay odayaasha isimada guurtida aqoonyahanka ardayda iyo dhammaan bulsho weynta ku dhaqan magaaladaasi baran. waxaa fagaaraha hotel alle iskugu soo baxay boqolaal qof oo ka qayb ahaa soo dhaweynta musharax madaxweyne ee dowladda puntland cali xaaji warsame. dor cali xaaji warsame oo ahayd markii labaad u yimaado baran isagoo ah musharax madaxweyne ee dowladda puntland ayaa saaxda hore ee hotel alay kula hadlay dhammaan shacab weynihii soo dhaweeyey, wuxuuna yidhi: warreer baran, oo may maqlaysaan? May maqlaysaan? Barani waa wadnihii puntland, waa dhexdii puntland, waa degaankii puntland, waa dhaqankii puntland, xataa reer puntland awowayaashood baa ku aasan. aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa sida soo dhawaynta sharafta leh maalintaasna sidaasoo kalean dadka u dhex socday. waxaan caddeeyey oo dadka waxaan ka soo lugayay halkaa ilaa magaalada hoteelka meesha u dambaysa. waxaan rabay adduunka inaan tuso inay barannaba tahay, inay barannaba tahay, inay barannaba tahay. nin alla ninkii puntland u tartamaya ama ku guulaysta wuxuu ku khasbanaan doonaa jidka inuu dhammaystiro ilaa ceer gaabo. wuxuu ku khasbanaan doonaa, wuxuu ku khasbanaan doonaa magaalada inuu quruxdeeda iyo biyogelinteeda iyo jidadkeeda iyo dariiqeeda ka shaqeeyo. wallaahi inuusan madaxweyne ka noqonaya hadduusan intaa puntland u samayn. waxaa la yidhaahdaa abaalka wax leh, abaalka waxa la yidhaahdo nin baa waxaa la weligaa ma laga abaal ka dhacay. markaasuyo maya saalay maxaa jira markaasuyo hadde kamaba sugaba abaalka aniga reer baranoo abaal baa idinku leeyahay. maanta shan sano ka bacdi waxaa la joogaa markaad abaalka gudi lahaydeen. waa laydoogaan doonaa ninkii dalkan wax u qabtaahi waa inuu abaalkiisa helaa, ninkii waxbarasho ka shaqeeya waa inuu abaalkiisa helaa, ninkii dalka in la aado horseeda oo puntland aan laamiga ku gaabsane meel kastoo puntlanda taga waa inuu abaalkiisa helaa. idinkaa bilaabaya, idinkaa idin sugaya. war sagaalkii codo gobolka sagaal may siinaysaan? war may siinaysaan? war may siinaysaan? ilaahay waxaa idin ballan qaadayaa, waxaan hadda ogaada Sultan Saciid waa idin maqlayaa, islaanka waa idin maqlayaa hadda ogaada taliyihii dhammaa ciidanka way puntland way maqlayaa. intaa ka bacdi waxaa musharax madaxweyne ee puntland dor cali xaaji warsame loo galbiyey guriga suldaan siciid suldaan cabdisalaan iyo guriga suldaan maxamed suldaan xasan. waxaan aada u soo dhaweynaynaa musharaxa cali xaaji warsame oo aanay hadda uga hor ahayn gobolka booqashadiisu. musharaxii u horreeyay oo yimaado gobolka furoobo ahaa isagoo musharaxii koowaad ahaa, marka nin aqoon iyo waayo aragnimo u leh weeye gobolka, dadkana aada u yaqaana, markuu wasiirka ahaana waxqabadkiisa iyo horumarkiisa wasiirka waxbarashada markuu ahaa wax badan baa laga arkay. soo dhawaynta kadib waxaan aad kaaga mahadnaqayaa maadaama aad si rasmi ay ugu soo booqatay guriga aan ka deganahay magaalada baran. waxaan leeyahay iyadana waad ku maasan tahay adii wufuuddaadu, dabcan xilli dambe weeye, waqtigu waa yar yahay, qadadii baa dabcan ina sugeysa, idinkuna safar dheer baa soo gasheen, hadal badan qaadan maayo. waa duco iyo dardaaran allah kugu guuleeyo xilka aa u tartamayso biidnillaahi alkariim. insha allah mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow guud ahaan degmada baran, gaar ahaan gobolka sanaag iyo guriga aan ka deganahay magaalada baran. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad baan suldaanka suldaan maxamed uga mahadcelinayaa soo dhaweyntan. aniga taariikh gaar ay igu leedahay soo dhaweyntan suldaan maxamed suldaan xasan oo runtii u hiiliyey aabihiis u hiiliyey, ehelkiisana u hiiliyey, isaguna isku hiiliyey, annagana noo hiiliyey. aad iyo aad inuu arrintan nabad ka qaatay, inuu nabad ku xiray, inuu beelihii walaaleeyey, inuu wixii hilmaamay waxaan qabaa taariikhdu way xusi doontaa suldaan maxamed go'aanka uu qaatay. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay wiilkiisii oo suldaan ah in anigoo nool arko, aad baan ugu faraxsanahay. cabdisamed cabdulaahi yuusuf, cabdisamed xudayfi, telefishinka caalamiga ee somali cable, magaalada baran.